maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay suuq weyn lagu iibin doono qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo raashinka qotol daruuriga ah. Suuqani maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa iska kaashanaya dhismihiisa dowladda Ingiriiska, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad. Gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balcad, ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Balcad Nuur Abooti Cismaan iyo waxgaradka iyo ganacsatada degmada Balcad, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobtani maanta lagu dhagax dhigayay suuqani. Ilaahay raalli ka noqday in aan suuqii maanta dhagax dhigno ee degmada Balcad, waxaana garab naga siiyey hay-ada ka yimid UK, dowladda dhexe, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Balcad oo iska kaashaday in suuqan uu dhaqan galo. Maanta halgankeenna iyo ololahayna wuxuu ahaa in maanta suuqa aan dhagax dhigno, waana ku guuleysanay wabillaahi tawfiiq. Joognaa suuqii degmada Balcad oo cusbaa maanta in loo sameeyo oo uu abaabulkiisana lahaa, ma aragtaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ma aragtaa dhismaha dowladda naga qaabilaysa oo ah UK oy labadooda isdaba joogaan oo ma aragtaa kan haddii laga baxo isbitaalkiina ay noo gasho. Suuqaasna wuxuu wax u tarayaa dadweynaha ku nool degmada Balcad iyo nawaaxigeeda, waxaana suuqaas looga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda UK iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskaashaday iyo degmadiisa Balcad ayaa yacni mahadaas iyo tixgelinta suuqaas aan ku helnay muddada uu soo socdayna. Intaas sabarkeeda iyo soo dhaweynteeda waa ku jirnay. Haddana maanta waxaa farxad noo ah in maanta aan halkan iskugu nimaado furitaankiisii. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Shariif Abuukar Axmed ayaa dhankiisa tilmaamay in degmada Balcad uu ka muuqdo isbeddel dhinacyo kala duwan leh. Aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta mar kale aan imaado Balcad oo ay magaaladeydii, inkastoo hadda aan degmo kale ka shaqaynayo. Maantaan inta maanayna magaaladan hadda xor ah 29 bilood wax badan iska bedelay. Aadan ugu faraxsanahay maamulka degmada iyo shacabka heer Balcad oo shacab dowlad jecel qaabka ay garbaha iska qabsadeen, gacanta isu qabsadeen. Waa la socotay maantaan imaanayna xaaladda meeshan sida ay ahayd. Haddana Balcad waxa uu hirgelay dhowr projecti, wadarkaysiin laamigeeda, wadarkaysiin nalalkeeda, wadarkaysiin iskuulada laga dhisay. Haddana waxaan rajaynayaa heer Balcad dowlad jecelka lagu yaqaano. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horey waxaa looga fuliyay mashaariicyo kala duwan, waxaana suuqani maanta laga dhagax dhigay degmada Balcad u baahan dadka deegaanka, iyadoo qudaarta lagu iibiyo goobo dhul ah ayaa haddana mashruucani waxaa ka faa'iidaysan doono haweenka qudaarta ku iibiya gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sibriye, Universal TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.